waxaa jira dadka Soomaaliyeed oo wali jooga Khartoum oo guriyahoodii ku jira oo xaafadaha fogfog kala degan oo Khartoum iyo Khartoum Bahri baa la kala yiraahdaa way kala fog ilaa undurmaan daadsan inay safaaradooda la xiriiraan safaarada Soomaaliya ee Khartoum waa shaqeynaysa inay safaaradoodi tagaan oo la xiriiraan oo safaaradoodi ay ku ururaan oo ay xuk raadiyaan way qaataan tacliimaadka iyo fariimaha ay wasaaradu soo gudbisay oo safaarada la faray inay raacaan oo ay istirakoobaan si ay u soo baxaan dagaalku waxa laga yaabaa inuu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhamaado laakiin waa ka diyaar garoobayna waxaan u diyaar garoobayna in aan dadkeena badbaadsano dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo wasaaruhu hoggaaminayaan iyo tusaalaha wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda wasaaraduba waa wala dardar geliyay anaguna waa idin karno arkay inaan heegan ku jirno waa inaad safaaradiina la xiriirtaan dalkii oo koronto ka go'an tahay oo biyo go'an tahay kuma noolaan kartaan dadkii waddanka laaba qaxaya waxaan fariinta u marinayaa halkan dadka Soomaaliyeed ee Khartoum ku nool la xiriira safaaradiina halkaan iska diiwaan geliyay aad baad u mahadsantahay.